بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدا مانتيبا كسودو ودا قرمدان وينو كغهد دونو هيميلوينكا ايو هورمركا دوكسيغا ساري اي فارح نور بلقوبدل بشي مارج اي سند كان او اهاي سند دوكسيد كي هوري ايا وحينو هاركن كسود تبيني قرمو اينو كغهد ديني وايها هورمركا ايو هيميلوينكا دوكسيغا ساري اي فارح نور بلقوبدل سند دوكسيات كان عصب ايها دا بلامي ايا ارداد واحي لكو سدين هرو مر عصب او حاقا دوكسيقاه سيدو كالي ولي واحا او هكسان ايا باركامي دا هيميلوين كيسي او ام ولي او هرقلين هيميلو دا كوباد اي دوكسيق واحي اهد سيدي لو هلي لها كورنتي چوكتاه او بلاشا اسلام اركان اللي هلي كرهر ايها بيمبا تاسو لو ادك سدو اقاب كواح براشاد اي دوكسيقا بالاقا ما مارمان كوا سيدا لايركا فوتوكوبيقا بروجكتركا كمبيوترادا اي برينتركا hadda yoolka waa la gaaray oo hadda waxa dugsiga uu leeyahay koronto laga dhaliyo solar u rakiban oo ay bixiyeen ururka Tawfiiq Utar iyo wax yar oo ay ku dareen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo barasaabka gobolku kala waxaanu wax yar kooban ka tilmaami doonaa bal horumarkii dugsiga sare ee Farax Nuur Secondary School iyo halka marayo wayna ka isla ogeyn sanadkii hore inaan wax badan isku dayneyn inaan wax ka qabanno الحمد لله رب العالمين وحال جوجل يستي إن لحرة سولار سيستم كي وهذه عارك يوم حفيز كي وحش قين الكمبيوتر كي وحش قين فوتوكوبي كي وحش قين بريتن كي وحش قين الإنترنت كي لكن حس سهل يسا سكول كو سيستم كي وأرديجا أن أقانتي لدوني إنه جارسيو وسائل كو كجار لها قريب كم يدوي مركب سولار سيستم كا إنه حلناي ururka tawfiiq ay naga bixiyeen iyo xabeer oo kale lagu daray runtii wax weyn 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 bay iskuulkii ka bedeshay imka waxa suuragal ah hadii in lagu soo noqdo iskuulka habeenkii waxa habeenkii imka waa la dhigtaa oo galaasida qaar baa la soo celiyaa habeenkii dhigta marka in qalab la adeegsado iyo in habeenkii la dhigto iyo in saacado badan lagu qaato intiiba way fududaysay ururka utar waa ay ku gaboobeen dhalinyaro deegaanka ah ayaa intay gijeebadaha gacanta galiyeen isku soo dardaray oo soo dhiibay kharashka lagu sameeyay solar systemka kharash dhan $1,212 oo ay soo dhiibeen ururka utar $1,714 oo ku daray wasiirka waxbarashadu iyo $700 oo ku biiriyay barasaabka gobolka hawd isu geynteeduna tahay $7,626 ayaa waxay dugsiga u goysay solar systemka oo hadda dabka ka helo 24 saac qalabkani waxa weeyaan qalabkii solar systemka halka waxa yaala 8 baytari 8 baytari waxay kaydinayaan dabka ay ka imanayo dusha oo ay saaran yihiin 4 baanad oo midii waliba 300 waat tahay 2200 waat ayaa dusha inoo saaran marka 8 baytarina dabka inoo kaydinayaan bahalkan infarterkana waa bahalkii bedelay dabka isaguna dabkii baytariga u bedelay AC u bedelay weeyaan qalabkan marka aad arkaysaan waa qalab laydka iskuulku u baahan yahay ku filan waxaan uga mahadnaqayaa runtii ururka Tawfiiq iyo cid kasta oo abaabulkeeda lahayd iyo cid kasta oo gacanka geysatayba وانا رنتي ارنتاس وارال لو غهيو اخرنا الى سبحانه وتعالى واجر يا حسنات كسي دون وحك لو جرى ان وحا لو تلقى المستقبل كلاس كان ان لو استعماله ان كمبيوتر هذا صدر كيسان وحا لا راي في شيء لو جدار كل لا راي وحي ليه ناله لغا استعماله او لو تلقى ان هدو لغا استعماله مركا مركا ايمك كمبيوتر هذا لما يسكترن هلا ان شاء الله waxaan noqon doonaa galaaskan ama wax loogu tali doonaa loogu talagali doonaa inuu noqdo lab computer insha Allah dalada waa qurux ayaa sidoo kale waxay dugsiga ugu deeqday agab doora oo isugu jira computer photocopy printer iyo qalab xafiis kuwaas oo laftooda si weyn u anfacay waxa labaad iyaguna wax weyn qabtay runtii oo iyaguna wax fiican taray qalab ay keenan ururka leeyahay iyagana waa qurux oo ka mid ah photocopy-ga computer-ka, hormaystaran, iyo printer-ka, iyo qalabkan xafiiska.
intaasina waxay iyaduna wax ka qabatay ama ay waxtar ka samaysay shaqadii caadiga ahayd ee rotiiniga ahayd ee dugsigu u hayay bay iyaduna wax ka tartay ama ay wax ku soo kordhisay. Marka waxaan rajaynaynaa mar kasta oo la qabto wax ama wax wax ku oola oo ka mid a waxyaabaha aynu dee waxbarashada lagu horumarinayo waxay wax ku soo kordhinaysaa aqoontii ardayga, waxaanu ardaygu noqonaya mid la tartami kara ardayda dhiggiisa ee caasimadaha ku nool ee wasaailka faraha badan haysta ee wax adeegsan kara. iyadoo sidaa tahay ayaa haddana dugsigu waxa uu weli higsanayaa himilooyin dhowr ah oo uu rabo in la xaqiijiyo si waxbarashada dugsigu u gaadho heer caalami ah. himilada koowaad ee uu dugsigu higsanayaa waxa ay tahay helitaanka hal fasal oo kombyuutar laaba, kaasoo ka caawiya ardayda barashada xirfadda kombyuutarka isla markaana u noqon kara library ay ardaydu wax ku akhrisato digital library. sidoo kale marka internetka lagu xidhana ay ardaydu ka baadhaan casharada ay u baahan yihiin. marka baahida inagu kalifaysa ardaygii inagoo macalinkii haysano oo sawiradii haysano buuggii haysana maxay tahay? waxa weyaan baahida koowaad ee ardaygu u qaba horta waa skill, wixii waa farsamo maanta lagu shaqaysto. waxaan qofkii haddii uu aqoon leeyahay laakiin aaladan aanu isticmaali garanayn wax badan baa ka maqan, taas waa qodob. qodobka labaad, aaladani maanta waxay noqotay waxa lagaga faa'iidaysanayo aqoon kasta oo dadka hore ururiye dadka kale ururiyeen. tusaale ahaan, kombyuutarku imika maanta waxa weyaan maktabad oo cilmi waxala wixii aad u baahato ayaad ku shuban kartaa, si fududna aad ugala soo bixi kartaa, si fududna aad ugu akhrisan kartaa. waxaa laga yaabaa ardaygu markaynu maanta u dirno kombyuutar aynu hayno aynu u dirno inuu sameeyo akhris maktabada kombyuutarka uu ku sameeyo, waxaa laga yaabaa inay u suuro geliso inuu shan saaco xiriiro dul fadhii karo. waa marka saddexaade, marka kombyuutarkii lagu xidho aaladii internetka waxay sahlaysaa ardaygu macluumaadka uu u baahan yahay aqooneed oo dhan, hadday tahay mid practicala iyo hadday tahay mid allahuma salli cala maxamed theory-a, labadaba inuu si fudud uga heli karo. waxyaabaha maanta uu sahlay waxaa ka mid a internet markuu haysto ardaygu, casharkii maanta uu soo dhigtay ee u baahnaa in uu fahmo wuxuu helayaa isagoo fidiyowa, wuxuu helayaa isagoo macalin si fiican u sharxaya, wixii oo dhan buu ka dhex helayaa. dabeetana waxaa kobcaysa aqoontii ardayga iyo garaadkiisii. waxaanu noqonayaa qof awood u leh dadka wax ku barta dalalka horumarka badan gaadhay, iyo inagu markaa isku mid baynu noqonaynaa xagga adeega marka neegto, maadaama waxaasoo baahiya ay ku jirto kombyuutarka ay farsamaha ay ku jirto. masalan waxaan soo dhaweynaya waxa suuragal ah haddaynu si qof qofo wax u qaadano oo qofkiiba hal kombyuutar soo iibiyo ama xataa uu in ka yar keeno dee laysku dardaro contribution noqoto, iyo hadday noqoto inta laysku tago group laga dhigo waxaa laga yaabaa 10 mid ee kombyuutarka markay ugu bataan $4,000 inay noogu kacaan. haddaynu dhowrtii biloodba mar aynu waxoogaa yar gaadhno 5 mid xataa haddaynu gaadhno waxa weyaan guul baynu gaadhnay. ardaygeennuna waxaa hubaal ah, waxaynu ognahay markaynu ka duulayno ardayga maanta halkan aynu ku hayno iyo sida uu awood ugu leeyahay inuu aqoon fiican helo. laba tusaalean doonaya inaan soo qaado. tusaale ahaan, sanadkan ardaygii baxaysay 26 arday oo fadhiistay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare, 12 ka mid ee bay ku baaseen, halka ay intii kalena B ku baaseen hal arday oo quraasi ahaa. dhinac kale markaynu ku eegno ardaydii sanadkii sanadkan ka horreeyay ka baxday 2015-kii baxday, hal arday oo ka mid a ayaa wuxuu taraygareeyey inuu ka qayb galo dugsiga ee wax leeyahay Adna University markii la qaadanayo medicine-ka ama dhakhtarnimada ay Adni qaadanaysay, oo Hargeysa oo dhammi ay soo codsatay baa hal arday baa ka qayb galay imtixaanka waana ku guulaystay, bale wuxuu galay kaalinta allahuma salli cala maxamed wuxuu soo gaadhay 12-aad meelahaas ama kaalmaha ugu horreeya soo galay. waxaa ka mid ahaa oo kale waxay laba arday ka qayb galeen iskuulka la yidhaahdo sheekh ee fitenariga ah, baa waxaa la doonayey 50 arday
شن بقول أرضي بامتحان كافقيب قادني وميل البكين كينيان إثيوبيان سومالي إكستا لبا أرضي كم مدة بالقول لا أرضي ديك بحد دوكس السرف على حنور با كقيب قال امتحان كا وأنا كسو بحين لبا ديك لبا يبغى نسديو كلا كقيب قال وكسو بحين ما كواحد نقرن أن أرضي ما دام يهين أرضي أودا يقال تجعله هذين هذنا أدي كوفلان وهلا يو بو كوفلان يقرب كوفلان واحد نكين إن ميل ونعكسين بالقارسين كلا نهلك أدي هذا قصة سرية مركا وحنو باقي عيد كستا واجع الوناجة عيد كستو أود ولا إني واحد بحين كرتو وصدقة جارية إن أي كقي قاتان سدي لوجه لها أرضي الدوكس السرة أدي قاسي كمبيوتر هذا يبوك تلا بضبع in kasta oo yoolka dugsigu yahay horumarinta dhammaan maadooyinka waxbarashada haddana waxa jira maadooyin aasaas ah oo la rabo in si gaar ah ardayda loo dhiso ardayda waxa loogu talagalay inay 10 maado bartaan xilliga dugsiga sare ku jiraan laakiin waxa la dhabar u ah 2 maado oo maadada ingiriisiga xisaabta oo xisaabtuna hadii jiraala waxay xiriir dhow la leedahay dhammaan sayniska english kuna waa luqada ay ku baxayaan maadooyinkii kale ee aan ka ahayn iyada iyo arabiga tarbiyada mooyana inta kale luqadii ingiriiska ku baxayaan marka maadaama ingiriis ku baxayaan wuxuu baahan yahay ardaygu in laga dhiso laga tayeeyo xagga ingiriisiga marka imiga bariyaha waxaan ku hawl jirnay oo nu dadayday inaan helo macallimiin tayo leh macallinkii markii la helay dadna waxay mushkiladii ka timi dhaqaalihi uu ku iman lahaa halkan uu ku joogi lahaa ayaa waxa noqotay dhaqaale aanu iskuulku bixin karayay marka waxaan u baahanay si aynu ardaydeena meeshii doonayso aynu meeshaynu la doonayna aynu gaarsiino inaynu helo kabka macallinkaas u baahan yahay maxalan saaradda macallinka waxay siisaa lacag u dhigata $90 wad garan karaa isku ma shaqeyn karo marka iskuulka iyo ardayda inta laga qaado la isu geeyayna macallinka ugu badan macallinkaas waxay u gaadhaan laba boqol meelahaas laakiin waxaan u baahanahay macallinka noocaas markii la doonayno oo inoo shaqeeya wiil go'dano soo dhisa akhlaaq ee waxa soo dhisa aqoontii ardayga ee luqada iyo xisaabta labadaba macallinkii wuxuu noo kacayaa qiimo u dhigmay $500 iyo wax ka badan marka waxaan u baahanahay in contribution helo ilaa ay ka qayb qaadato kadibna ardaygeena halka ay la doonayno u gaaro si uu noqdo arday mustaqbalka dambe ina anfaca sidii ay noo soo sheegnay dugsigu waxa uu leeyahay library ay ardaydu wax ku akhristaan hayaashay ma yaalaan buugaagta sida tooska ah u la xiriir dhacashada ay ardaydu dhiganayaan sida daraadeed helitaanka buugaagta la xiriir dhacashada ay ardaydu bartaan ayaa xag hore kaga jirta higsiga dhow ee dugsiga qayb islaamiga ah oo intaas ah iyo qayb maadiga ah oo intana iyo laanta xag sare marka buugta taalaa waxay u badan tahay buug jaar buug iska ah waxaynu doonaynaa maktabadda inaan ku darno insha allah oo anaguna aanu ku tala jirnaa aanan u baahnay gacan in laga siiyo sidii maktabaddu ay u heli lahayd buuggii ardaygu uu wax ka baranayay textbookii ardaygu wax ka baranayay inuu meesha yaallo oo ardayga marka macallinku uu maadada u soo dhigo uu intuu maktabadda soo galo sharaxeedii faahfaahinteedii ka raadin karay alxamdulillah maanta markii hore ma jirin buug habaysan oo ku saabsan maadadaha loogu talagalay in dugsiga sare lagu dhigto laakiin alxamdulillah maanta way soo baxeen tusaale ahaan buuggan imika aan gacanta ku hayaan arkaysaa waa buuggii biologiga class 3-ga buugtan marka imikii wasaaraddu soo daawacday aad iyo aadna runtii way ugu mahadsan yihiin waana wax waxtar aad iyo aad u weyn kusoo kordhinaya dugsiyada marka waxaan u baahanay kuwan laftooda in ay ardaydu ka helaan in ku filan ay akhrisan karaan weliba markaynu ku darsano waa buug qiimaha loogu talagalay wasaaraddu u samaysay uu yahay qiimo aad iyo aad u macquula si fududna loogu heli karay waa buuggaadhan intaad leegaad arkaysid quruxdaale oo $3 oo keliyaad waxaa loogu talagalay ardaydu inuu iibsan karo runtii ardaydii caasimada joogta iyo meelaha lacag kale way iibsan karayaan laakiin annaga ardaydeedu waa dan yaro runtii ma iibsan karaan laakiin waxaan rajaynaynaa inaynu ku caawin karno oo annaguna wixii contributionka aanu ka bixin karno aanu ka bixino dadka kalena ay caawin kusoo siiyaan macnaha kasoo caawiyaan sidii loo heli lahaa buugaagta iyadoo u taala librarigooda oo ay uga faa'iidaystaan.
هدي اينو سو كوبنا هيميلوين كدو اي دوكسيقا ايا واحا يهين هيريتانكا هل فصل او كمبيوتر لابا بواق دابعان او لحلي دا عشارة دا ارددو لكتان او اللي بروريقا لو كينو ارددا او سيقارا لو قد اسو ما دوينكا انجليشكا ايا حسابتا تاسو خرشكا دا قار كانا وباهن هرومركستا او لقارا ويحو او بهاين إلا تشوكتايا ايا ان هرو لو وضو وحلمال قليانا تدبا او عن وحلقومال قليانا وحبراشو سوماليدنا وحكومه ماهدا إن راكارو أيار هيركن انتا أينو كوادا شاقينو دانها أينو وداقنو سيا أينو قارنو هرمر أينو ودالينا هاي إلهينا سبحانه وتعالى وحينو كغيهلينا أبال سعودا أو أنقوين وابر محمد داهر ويدين الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.